waxay ku waajibaysaa sida aan u soo sheegnay qofkiiba muslimka aba ee urka ka soo baxay ifka jooga ee Ramadaan iyo ciidana kulmiyay haddu Ramadaan dhinta lagu male haddu ciidada dhashana lagu male labada waa inuu kulmiyaa qof haddii xaas soo guursatay adeenka ciidana Ramadaan ku soo gaarin lagu male labada waa inuu kulmiyaa ila min almuslimina abu nabigu qayd ka dhigay muslimiinta kabida ayaa asxaabigu leeyahay cid kasta muslima arinta shanaad ma lagu leeyahay ilmaha yar ee uurjiifka ah ama ilmaha caloosha ku jira culimada qayb ka mid ah ama asxaabta way tilmaameen sida Cuthman ibn Affan radiyallahu anhu iyo Cumar ibn Cabdilcaziis oo isaguna khaliifkii qiimaha badnaa يا أي مدى قاركود با لكن سيدة صحبة هي وحوة المها أورتيف كأين الله قولها هين قلب كاللحاد لا يشترط فيها النساء نساء بيدا حب الله ما شرطيه قف كسكا تفدري قال لقويا لنا يا حولا سكا قال إنو هاي استحبة مهمة حولا سكا قال إنو هاي استحبة مهمة هي دي قف كي حولا cunadiisa habeenka ay ciidda ka soo hara habeenka iyo maalinta ciidda wax ka soo hara hayaba waa ku waajibaysa arinta toddobaad wa daynul muajjal la yamna'u zakata alfitr hadii qofka lagu leeyay deyn wali waqtigeedii aan la gaarin sakada hor joogsan mayso misalan sanad kadib lix bilood kadib bil kadib baas ayaa laga doonayaa deyn سكات فدري جواد بحنا يسا أودي جميس الدينك أرنتا سديدات ما هو القدر الواجب قدر كواجبية قدر كواجبية واس لبكيرية بر ساعة بلا ساعة وحها وح سيدان قلان كو كلا ووقت جينا بيجا ساعة وحلاقو ميسي تريبوها ساعة oo dhiilkeenii qoriga ahaa ee geela aynu ku maari jirnay oo eeg ayaa saac la oran jiray waxana lagu qiyaasaa hadda 2 kilo iyo 176 gram waa wax la oran karo 2 kilo iyo xoogaa 2 kilo iyo barbaynu ka dhignaa siyaada la socota qodobka 9aad ma la siyaadin kara sakaad fadriga di laba galaan iyo bad lagu yeesho laba galaan iyo 200 gram wax ku dhaw lagu yeesho 2 kilo iyo 2200 gram wax ku dhawii ma laga dhigi karaa 2 kilo iyo bad sida inuu ka dhigno ha waa laga dhigi karaa wa inna fahu ba'd al-malikiyya malikiyada qaar kood haba diidan culimada malikiyada qayb kamid waxa u daliilay in la kordhin karo ilaahay baa wuxuu rifamanta dawaca khayran fa huwa khayrun lah qofka sakada kordhiya waajibkii lagu yeeshay fidyadii soomka qofka kordhiya khayr buu kororsaday sakada xoolahanan markuu nabigu ka gudoomay ninkii neefka weyna shilis keenay wuxuu waanu ka aqbalay ajrina waad leedahay marka lama oranayo waa cibaado lama kordhin karo waa cibaado maaliya khayr buu qofkani kordhiyay sadaqa sunnaa way u noqonaysaa oo cibaado maxdiya maaha waa cibaado maaliya arinta toddobaad noocyada raashinka laga bixinayo waxaa laga bixiyaa wixii quuda laakiin wixii sharaaba faakihaysiya midhaa ee macnaha khudrada fruitka waxaan leeyahay lagama bixinayo kuwa laana kayd ma galaan raashina maaha marka waxyaabaha berigii hore asxaabtu ay bixin jireen waxa ka mid ah ma xadiidkaba ku sheegan timirta heeda sabiibka caanaboodhaha baashan la yidhaahdo qamadida sareenka iyo harhuurka iyo arabakhida ama masagada iyo hara oo isku nooc ah iyaguna marka shay kasta oo noqon kara raashin ayaa lagu bixinayaa saa daraadeed eeg caanaboodhi uu ku jiraa raashinka ilaa caanuhu cunnana way yihiin cabidna way yihiin labadaba isku darsadee aqid baana beriga hore la oran jiray وعانا لقلتيا قط وحا مركا آن لغو بحيرين مريه بير بيوت كا صوب حي عن بياشي لين تيوحي نوعه
waxaa lagu bixinaynin bahashii loo oran jiray sonkorta oo sharaaba iyo saliidda oo iiraana kuwaas iyagu ma haraashin qodobka 12aad hal yajuusu ikhraaju alqiima lacag ma lagu bixin karaa a'imadu may banaaynin intooda badani abu xaniifa quraa baneeyo yidhi lacagtaa miskiinka u roon qowlka raajixahina waxa weeye in lagu bixiyo raashin maadaama uu nebiguba sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii raashin ku bixin jiray lacagina jirtay lacagta muu bixinin markaa marka way jiraan culimo dhowrahoo casrigan hoole miskiinka waxa u fiican lacagtiio qowlkii abi xaniife qaatay iminka inaga raashinkuna waa fiican yahay raashinka lagu bixinaya arinta 12aad wakhtiga sekadan la yidhaah sakaad fidriga ugu habboon ee la bixinayo ama ay waajibaysaba culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin inay waajibaysa marka rabadaan laga afuro ee la dhammaystira rabadaan hadday 29 iyo hadday 30 waa habeenka ciidda markaasay faral noqoto marka habeenka ciidda mar hadday waajibtay waa la bixin karaa subaxa ciiddana kasii fadli badan oo nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu bixin jiray subaxa ciidda qabla alkhuruuji ila salaa intaanu salaada tegin sida aayadda aynu soo akhrinayna culimmada qaarkood ay ku fasireen kunnaa nukhriju fii cahdi rasuulillaahi yowma alfitr saacan min acaamin ayaanu bixin jirnay maalinka ciidda bay dhahe asxaabtu marka maalin kol haddii la yidhaah waagu waqtigu baryo weeye arinta 13aad hal yajuusu tacjiilu haadihi zakaa fi ramadaan miyay bannaan tahay sakadan rabadaan dhexdeeda in lasii qadimo culimmadu haabay u badan yihiin laakiin qolo waxay leeyihiin rabadaan dhexdeeda qolona waxay leeyihiin 3da cishe ugu dambeeya ayaa ka sugmay asxaabtu inay qadimi jireen laba sabab bay leedahay in rabadaan soo gasho iyo in ciiddu timaado labadii mid ka mid a haddii la helay oo inay rabadaan soo gasho ah waa la sii qadimi karaa ayay leeyihiin waa la sii dadajin karaa fii ramadaan kol hadduu qofkii isaga ah labada sababidi waxa weeyaan inuu rabadaan soo gashay ka kalena waxa weeye inuu nisaabkii hayo wixii uu ku bixin lahaa labada sabab waa kuwa arinta 14aad liman tusrafu haadihi azakaa sakadan yaa la siiyaa ma sideedii qolo ee aayadda qur-aanku ay sheegtay suuratu tawba ee ilaahay wuhi inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubum wafi riqaabi waalgaarimiina wafii sabiili illaahi wabni sabiil ma sideeddaasaa loo qaybinayaa sakaad fudriga mise qolo gaara culimmadu waxa ay u badan yihiin in loo la siinayo fuqarada iyo masaakiinta sidii waqtigii nabigaba ahayd sala allahu calayhi wasalam oo aan ku daymooba iyo musaafir iyo waxba la daydayn maadaam ducmatan lilmasaakiin uu nebigu yuhi waxay raashin u tahay masaakiinta kol hadduu yidhi faqiir iyo maskiin labadaas ubaa la siin doonaa laakiin sideeddii kale waxba la doondooni maayo hadigiisuna saas u ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisi sakadan iyada ah haddaynu aragnay dadkii la siinayay ee masrafkeeda ahaa meesha lagu bixinayo yaanad siin karaynin adugu musakigii haddaad qofkii bixinaya haddaad dadkeedaanad siin karayn ilaa sakada xoolaaba waynu soo marnay kuwaana si kuwanaha siin kuwii la siinaya tan soo aragnay yaan la siinayn waxaan la siinaynin dadkii loo diidi jiray sakada xoolaha oo koow ay ka yihiin aalu beytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam nabiga xigtadiisa iyo qofkii aan muslimka ahayna gaalka ahaa iyo qofkii maalqabeenka ahaa ee xoolo isagu haystay dee iska wanaagsan oo masaariiftiisa haystay iyo adigaaga bixinaya caruurtaadii iyo kuway sii dhaleen waalidkaagii iyo kuwii kuu dhalay aduu dadka dhashay iyo dadkay dhaleen waxaa intaa lagu darayaa xaaskii oo iyadana aanad siinaynin sakada arinta 7aad hal yajuusu naqlu haadihi zakaa
سكذا أنت قبل لقى هذا قبل كلامي على جين كرا تاو حي كلامي تاي سكذي حوله آه ها أصل كوه حوي سكات فدر جين لقوا بحيال كاتشوكت لكن هل كاتشوكت هذا راشين لقى باهني أما فقراء بأني تشين أما يريهين ما لها كلام باهم بلا جين كرا تتكلم الدبده هتشوكا وحي كونا راشين عيا نصينه قادنا يسامي تشر مركا هل كان يقصو ديري داد كان باهن راشين كاو باهن arinta 18aad in ku soo gabagabeynaya waxa weey sakadani hadii ay qofkii bixin lahaa dhaafto maalinki ciida xal yelay dadba ilaawade maye ka dhacaysa mise uu soo qalaynaya shaygu haduu faral yahay oo uu ku dhaafo waqtigiisi waa la qaleeyaa salaada soomka sakada waa la qaleeynaa gashimadu goobo deynta ilaahay kaama dhacayso sida ugu dhaqso badan baad markaad xusuusato ayuub baad ku bixinaysa laakiin laba arimood midna ma jiro waa arinta in ku soo gabagabeynay mar kale in sakadi oo aan lagu gulahayn aad soo amaahato ana waxba isku kalifi may sidii aad sakadi soo amaahato oo tidaahdo wallahi dadkii wada bixiye aniguna aan soo amaahdo amaahdaasi meesha iska jooji amaahdu waa musiibo amaahdu waxay ka mid tahay balaayooyinka la iska ilaaliyo شيطان كله إسكن نارو كله نبي يقول عليه الصلاة والسلام إلهي وحكم قال من المغرم والمأثم دم بقى إيه الدين ركاه إسكتش على سنة حوالها ضدك تسوى مد ومسوى ما هنيس أردت كلاين وبراروتشين لو حوي ضد بدم بقريه إن تشوفا أنت تبيلين يسون بكوجوا تشبيس أنت مصروف كود اللي بقول لي أيه كوجوا تشبيس dad badan oo wax kula cuno xaafada kula joogo ehelkii asxaabta ama haaska ehelkeeda haday hayaana way bixin hadii aan ahayna dhib ma jiro haday dhacdo qofku inuu iska bixiyanaas ma noqonayso wax la deedifeeyo sadaqay noqonde ila faral kugu ma yahayna mararka qaarkood baa laga yaabaa ehelka haddii qaar ka reebto inay yiraahdaan annaga waa nala taseeyay عيدي بطن ما قام عليه سكدي لهين الله جب حين واه لأن شاهل جوا مصيبة قف كشاهل كاه وحير نووي نيا وحوي نووي رأيا مرك هذا تبان قف هنا أدو اللي حكم مسؤول تها أفرنا أنا مسؤول كاهين ذهاف كبريس كاه إسكبح سو شني الله تنكي لما شني الله تنك إسكبح يا مع عيدين كنوان إذا كبح يده قلبي وهو وراك سنة ذي لبعتني إذا قضب بين قصاك من أحكامتي سكات فدري وردن sida daraadeed su'aalaheedu waana iska soo ururaano qofkuna sakadan uu ilaaliyaa waqtigeeda arinta galeen baraarujin laa waxa weeye ma jiro wax la yiraahdo isi gudoon aan idhaahdo hebel u gudoon ma jirto qofku isagoo bixinaya qof maqanna doonaya inuu siiyo ayuu oranayaa mid halkan jooga kaalay hebel u gudoon soo ma dhacdo hebel kaalay u gudoon hebelkan gudoomaya miyuu soo diray kaloo gudoomaya maya marka ma ansaxayso kumay dhaafin bay ka dhigantay adiga sakadi kumay dhaafin adiga iyo kana tiri gudoon isku meelun baa joogtaan isku ciidun baa tihiin marka waxa laga maarmaan qofkii inuu ama yimaado ama wakiil soo samaysto oo uraada hebel iigu dhiib hebel baa iga wakiile sharciguna uu aqbalaa wakaaladda waxa la yiraahdo marka kii wakiilka ahaa ama gabadhii ka wakiilka ahayd انت اعتماد دوا اوران كرتا سكدي سكات فدرغي هبل اما هبل لا يكن اوران كرا قفكاس لكن هاد الكا او دغتو قفكي او تلاهدو هبل با او غودوباي اما هبل بان لا سوغيا وقتيغيدي فرالكا وا دافس وا صلاهد وقتيغيدي دافس او كلا وا دعي كرا ددك ارين كلا ان كو درينا وي انغو كدولينا سؤالها انغو سو نوقنودا ددك دبدا حلغا قف نينكو انو دبدا كشقايست xaaskiisa iyo ciyaalkiisuna halkan ay joogaan sidee buu bixinaya daxaaskun buu wakiilanaya wuxuu leeyahay sakadaadi iyo sakadaydi iyo tii ciyaalkaba aadan heblaayo ku wakiisha ee inaga wada bix afka bariiska ama gadbada bariiska hana oran intee dumarka lama wakiisha iyo wakaaladiyo kama ansaxdaha oran siday soomaalidu u yiraahdaan waxay gowracaanba ma ansaxa dumar sayladaba kala badh baa wixii arhiyo dhan dumarka inoo gowraca ha khaldamin dumarka ha tasayn in arrinkooda uu tiirsan yahay
marka arrimahaasina waa arrimo aynu ku sii dari lahayn oo qaladaad uu ka yimaado xagga sakaat fadriga. Marka xalku waxaynu ku soo ururinaynaa iska diyaar ahow raashinkaaga dhigo, timirtii, bariiskii, baastadii, daqiiqdii, caano boodhihii, waxyaabaha aynu cunno ee wanaagsan, waxba qamadiyaha ku cararin, arabakhi af dheereh, dadka lama caameeyo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. إلهي بقى وحول السما فلك أدون إنسان قاري ميسان يا وناقة شارة وحكة بحسان وحكة عشهين كهذا وحي من أوسط ما تطعمون أهليكم بولا كورم كفارة جودك كفارة جودك مركب بحنا إنسان كده حب حيا بولا هيرين السيسا مركب كاونا إنسان أيام بحنا هنا حتى هديات بصمات كير بريس كسوما لا بد وقضاء مصدح نوع بدي بريس كايه ذي هرمي قاقة تمدوا جنتفوري ميت كلوابا كيبا سرعاها يا بصماتك آذو فعنا كافي عن قاد هلا جاي أبغى قد بدأ إن لسيو صدمية دولار ما مارت مر ولا عبادة ذا وانا تسوت كحرق وطبع هذه قاسي قرحستي وحي فرل كاجود لها ملاحظات كأي أرمها إنه تلبا ما ينالا ومشاكل سكتشرة بركاو حاجة هذه قد يار صدقف كلب بلن وكيل كأموقف كقاضي يصبح عيد أي كالين way horay u soo fadhiyaan dadkeenayo ciid in loo dabaal dego wax la ilaaba ku qufulan dadna waxa qoray aad raawaysi aad rabadan tii taar aan in kaysi aan ku soo haleeli maayo iska tagna hadaba qaarna haleelaya jiray qaarna haleelaya anigu adigu waxaad ku dadaalaysa maslaxadaada aniguna maslaxadayda maslaxadaydu waxa weeye faralkani waqtiga uu galo ugu fiican inaan ku siiyo subax ciida markay soo yara mar qof soo diro sidaas maaratay laga dhigaya أحكامتي هذا عين كاسوة مركين أنت أكسور ورينه وين أقول فلنتها الله ينقو أنفعه دم بجاني يكي والد كأن الله رافع دوسي عصر جاي برمج القرآن أونلاين وحكوا بشارني أنا تكبرن كرتو القرآن ككريم كهجاتها علوم تشريع هذا لغة عربية يو تربية أولاده أديكوا تشوفوا برجع جاي كوب تعرف شغله هبل أونلاين وحفا فهنا كل حيرت نمبر ذن